tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan tuulooyinka ku teedsan jiinka webiga waxaa laga ciyaaraa ciyaaro dhaqameed soo jireen ah waxaana u arki kartaa madadaalo balse dadka ciyaarta dheela sida ay sheegeen waa ciyaaro dhaqameed muddo soo jirtay awliya macallin Sadiq waxaan u joogay sanad guuro xilliga aan beeraha aan tacbahayni oo sanad walba marka la gaaro waa sanadka koowaad oo hadda aan galayno muga sanad guuro niraanay guuro la dhahay waana wax ab hor laga soo dhaxlay sida banaan waxaan jecelnahay markaysan tahay in markaysan dadku ciyaarayaan dad oo isku calool banaan oo si fiican isku kalsoon ciyaarta dheelo haayo waxayna dheelaan xilliga oo sanadka la galaayo waa dabshid waa sanad guuro sida banaanba dadka waxay jecel yihiin inay isku uur ahaadaan inay isku uur yihiin ay isla caweeyo hayaan ilaa meel ay ka yimideen calool furnaasho kalsooni ay isku gula yimideen xilliga aan badalka tacbajirna hubiga biyaha noo keenay jiray oo beeraha oo karka dhirta iyo adduunyada aan qabsan jirnay marka la galaayna waxaan leenahay anaka sanad guuro aan qabnaa dabshidaan qabnay dabshidkii aan qabnay saamaha waxaana joognay tuulada Baarey qof walba ciyaarus leeyahay ciyaartaayna aad u jeedin sida u muuqato waa tan anaga hidii iyo dhaqanka aan leenahay iyo waxa la mid ah shira jirto kabaybay wax liirada jiro maanafay wax liirada jirto marka waa intaas waa si badiyihiin kasoo bilaaw buufuule mareerey ilaa iyo sabuun ay ka dhashteen beesha shiidlo waxaan marti nooba beesha leeyahay kaboolo eji ilaa iyo diin laawe duduble sida u taqaanin umbaale halkaasaan u limid ama sabca jasiiro xaga la yiraahdo intana shiidlo anagana walaaltanimaan waan ku soo dhaweynaa sida cuntadooda jiifkooda iyo wixii la mid ah aad baas ka fahmi kartaan in dhalinyaro aad tahay waxaan geersi doonaa koow iyo bisha koowaadaan geersi doonaa koow bisha diidadaan geersi doonaa sababta ku dadmaysa maalmahan waa iska warhaysi waa ka warhaysaa waxaan ku dhalatay gobolka Shabeellaha Dhexe sida dareemayo fasaad badan aan ugu baxay intaas bi fasaadkana kala reebay hadda xoogada waxaan yar dareemeynaa in biyihii xoogada iyo nagara gurtaan intaas hadda inuu macnaa dib u soo nuuxino aan dareemeynaa aniga magacayga waxa la yiraahdaa Maxamed Abuukar waxaan ku magac dheerahay Niiro Weyne waxaan ku dhashay tuulooyinkan oo hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe ciyaartan ugu jeedin waa hidaayaha dhaqanka waa soo jirtay maanta alxamdulillah waa maalmahan aan u jeedin farxad baan qabnaa waa u jeedin dadka iyo ragga iyo dumarka maanta waa faraxsan yihiin maamoysa waa dagaal ku dhacayso uma u jeedid marka maalin kasta saddex maalmood ay noo soconaysaa waan iidayna ciidan aan la cabsayna ma jirto duway karaan saddexeeya jirto shira jiro waa jumida kalena waa joogtay u jeedid ciyaaro dhaqameedkan waxaa loo ciyaaraa laba koox oo matala laba tuulo waxaana la ciyaaraa xilli sanadku markuu dhamaado ama loo garan og yahay dabshid ciyaarahan waxaa la yiraahdaa joogtooy ama jariiban waxa ayna u gaar tahay dadka tuulooyinka dega waxayna sida ay aaminsan yihiin waxaana laga dhaxlaa isku calool furnaan liibaan cabdulle maxamed liibaan la kibaa Soomaali Cable TV caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalada Jowhar